wararka aan ka helayno degmada Eelbeer ee gobolka Bokool ayaa waxay sheegayaan in halkaasii uu ka socdo dagaal culus oo u dhaxeeya ciidamada xoogga dalka iyo milishiyad hubaysan. Dagaalkan ayaa la sheegay inay soo qaadeen milishiyadkan hubaysan kadib markii ay isku dayeen inay la wareegaan xarunta degmada, balse waxaa ka hortagay ciidanka militariga Soomaaliya ee halkaasii joogay. Wararka ayaa sheegaya in dagaalkan xooggiisa uu hadda ka socdo bartamaha degmada Eelbeer, waxaana meelaha qaar lagu arkayaa barakac ay sameynayaan dadka shacabka ah. 14 qof ayaa ku dhimatay, tirinta ka badanna way ku dhaawacantay dagaalkan maanta ka qarxay degmada Eelbeer ee gobolka Bokool. Dagaalka ayaa hadda isku beddelay qaab qabiil, waxaana magaaladaasi ilaa iyo hadda isku hor fadhiya ciidamada dagaalamay. Dadka deegaanka ayaa waxaa soo gaaray khasaare aad u badan maadaama qoryaha la isku adeegsaday ay yihiin kuwo culus, dadkana ay degan yihiin guryo aan xabadu celin karin. Ilaa iyo hadda ma jirto waanwaan laga dhexwado colaadan ka aloolsan magaaladaasi. Dagaalkan ka socda degmada Eelbeer ee gobolka Bokool ayaa imaanaya xilli xiisad dagaal oo u dhexeysa ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka taagan tahay magaalada Baraawe ee caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.